Al-Shabaab ayaa weeraro ka fuliyay saldhigyo ku yaala deegaan hoostaga gobolka Wajeer ee dalkaasi Kenya. Waxaa warkaynoo haya Cabdiqaadir Jikarta. Xubnaha la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa Hakiye ee ku leeyihiin deegaano hoostaga gobolka Wajeer ee dalkaasi Kenya. Waxaana la sheegay in dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar culus ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Wajeer ee dalkaasi Kenya, halkaas oo fariisin ku lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana dadka deegaanadaasi ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaq rasaas ay isku adeegsanayeen ciidamada Kenya iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee soo weeraray mararka qaarkoodna xaafadaha ay degan yihiin dadka shacabka ay gaaraysay rasaasta ee labada dhinac isweydaarsanayeen. Sidoo kale dadka deegaanada weerarka ka dhacay ee heestaga gobolka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya waxa ay sheegeen in markaasi uu jiro khasaare dhaawac ah oo kasoo gaara dagaalkaasi dadka shacabka ah, sidoo kalena la arkayay dab markaasi ka kacay qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada Kenya ee xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Deegaano la yiraahdo Qarso iyo weliba Wargaduud oo ka wada tirsan gobolka Wajeer ayaa dagaalku uu ka dhacay. Waxaana la sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka ka yimid dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaana warar lagu daabacay dhanka baraha bulshada ee warbaahinta taageerta Al-Shabaab lagu sheegay in weerarada ka dhaca gobolka Wajeer ee maalmihii lasoo dhaafay ay si xooli ah halkaas kaga dhacayeen, islamarkaana dhowr jeer ay weerareen saldhigyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada Kenya ee halkaas ku leeyihiin. Shale ayaa wargeys ka soo baxa dalka Kenya waxa uu daabacay in bisha May markaasi ururka Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah gudaha dalka Kenya, iyo Al-Shabaab dhowr jeer oo hore weerar ee gobolka Waqooyi Bari ay ka geysteen ay ku burburiyeen xarumaha ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Safaricom. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ku wajahan dalka Pakistan kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa. Waxaa warkaynoo haya Awes Bashiir. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo kulan qadka telefoonka ah kula yeeshay dhiggiisa dalka Pakistan Sadiq Sanjirani ayay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dal ee dhinacyada baarlamaanka. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Pakistan Sadiq ayaa waxa uu casuumaad rasmi ah u fidiyey dhiggiisa dalka Soomaaliya Cabdi Xaashi si uu u yimaado dalka Pakistan loona xoojiyo xiriirka labada baarlamaan, isagoo sheegay in ay mudan tahay isdhaafsiga wufuud ka kala socota labada baarlamaan si loo xoojiyo xiriirka labada baarlamaan ee dalalka Soomaaliya iyo Pakistan. Dhanka kale, gudoomiyaha Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ogolaaday islamaraantaasi in uu soo dhoweeyey casuumaadda uu fidiyey dhiggiisa dalka Pakistan Mr. Sadiq Sanjirani, isagoo sheegay in ay muhiim tahay xoojinta xiriirka labada baarlamaan iyadoo laga duulayo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Pakistan. Kulankan qadka telefoonka ee u dhexeeyey labada mas-uul ayaa hadaba socday kulan dhinacyo badan taabanayay oo maalintii Jimcaha ahayd ku dhex maray magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Pakistan danjiraha safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalkaasi Pakistan Marwa Khadija Maxamed Al Qusami iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Pakistan Mr. Sadiq ku dhex maray halkaas ayn kaga wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dal iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Pakistan. Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay taageeray kaalintii ciidamada mucaaradka ee badbaado qaran ay ku diideen muddo kororsigii farmaajo. Waxaa warkaasino haya warsoo saareh Nadur Maxamed Abuukar Dabaashe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahna gudoomiyaha golaha midooda musharaxiinta ayaa xalay ka hadlay munaasabad sagootina loo sameynayo hogaamiyaasha gobolada oo ka qaybgalayay shirarkii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey arrimaha doorashada. Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo heshiiskii taariikhiga laga gaaray doorashooyinka 2022 kadib wadahadallo toddobaadyo qaatay oo ka socday tendada Fisioni. Laakiin wadahadallada doorashada iyo in garwadeen uu ka noqdo doorashada ra-iisul wasaare Roble
ayaa waxay ku timid dadaallo ay sameeyeen ciidamada militariga ah oo kaga mahad celiyay doorkoodii ay qaateen iyo sidii kaga soo horjeesteen muddo kororsigii farmaajee 2 sano. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga hortagay in dalka uu galo dagaallo sokeysa darteedna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka, ayaa sidoo kale bogaadin u jeediyay ciidamada qalabka sida gaaran kuwa mucaaradku ay la magacaabaxeen badbaado qaran iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay heshiiskan doorashada iyo in dalka laga badbaadiyay qalalaaso sokeeye u gala. Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo runtii qaybta ugu dambeysay oo ugu weyneed lahaayeen muujiyeyna iyaguna mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaan rabnaa inaan ka codsanno doorashooyinkii iyo wixii lagu heshiiyey sidii loogu heshiiyey inay u dhacaan una degdegaan. Waxaana iloobaynin inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha oo runtii asaguna dowr shariifa qaatay hoggaaminta marxaladaana iska lahay. Marka asagana waxaan leenahay hore u soco, gadaal ha u jeesanin. Mas-uuliyadda aad qaaday in Allah kula galab galo. Anoo magaca murashaxiinta ku hadlayana waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kuu garab istaagno wax kasta oo fududaynaya in la gaaro guushaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gebagabada waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan doorashada soo socota doorasho nabadeed nooga dhigo, doorasho natiijadeeda la mahadiyo Ilaahay nooga dhigo, dowladnimadiina ay hana qaado insha allah, ummadda Soomaaliyeedna ummad isjecel oo isgarabsata. hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadayay xilli ciidamo badan oo militari oo hubeysanay caasimada soo galeen markii baarlamaanku uu sameeyey muddo kordhin 2 sano, taas oo ay ka dhalatay shaqaaqooyin caasimada ka dhaca. Shaqaaqooyinkaas ayaana sabab u noqday in ra-iisul wasaare Roble lagu wareejiyo amniga iyo doorashada, taasoo keentay in hoggaamiyaasha gobollada mar kale ay yimaadaan Muqdisho heshiis rasmi ah laga gaaro doorashada Soomaaliya. Guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliland ayaa 7 shuruudood soo bandhigay maanta xilli maalinta berita ay bilaabanayso doorashada. Waxaa warkaasi noo haysay Raxmaan Maxamed. Waxaa deegaanada Soomaaliland 4:20 kadib ka bilaabanaya doorashooyinka golaha wakiilada Soomaaliland oo muddo dheer kadib ay ka dhacayaan deegaanada maamulkaasi. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa lagu wadaa in ay goobaha codbixinta ay u dareeraan doorashooyinka golaha wakiilada ayaana sanadihii lasoo dhaafay dib u dhacayay. Guddiga doorashooyinka oo ku jiro diyaar garowgoodii ugu dambeeyey ee doorashada beri subax ayaa shaaciyay in 2,709 goobood ay dadweynuhu ka codeyn doonaan, kuwaasi oo ku yaala deegaanada Soomaaliland. 502 musharax ayaa u tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka Soomaaliland, halka 246 musharax ay u taagan yihiin qabashada golaha wakiilada Soomaaliland. Doorashada ayaana ka qabsoomi doonta 23 degmo oo ka tirsan deegaanada maamulkaasi. Guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliland ayaa soo gudbiyey 7 shuruudood oo ku socota madaxda 3 xisbi ee kala ah kulmiyey ucid iyo wadani musharaxiinta mataleysa iyo dadka codeynaya. Aadan Xuseen Muxamed oo ah xubin ka mid ah guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliland ayaa warbaahinta u akhriyey 7 qodob oo uu guddiga u arkay in xal looga dhigi karo wax ka qabashada caqabadaha imaan kara: ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta anshaxa, ilaalinta dhaqanka iyo shareecada Islaamka, iyo ka fogaanta wax kasta oo ka hor imaan kara ilaalinta dhaqanka soo jireenka ah, ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinta lagu heshiiyo, ilaalinta kala fogaanshiyaha dadkaas sabab ka dhalatay COVID-19. Waxaa musharaxiinta iyo codbixiyaasha ka reebana calaamada sumadaha iyo wax kasta oo xisbi leeyahay. Xubnaha guddiga anshaxa iyo khilaafaadka doorashooyinka maamulka Soomaaliland ayaa qiimeynaya qaabka ay u dhacdo doorashada cabashada meelaha qaar iyo qaladaadka ka dhaca xisbiyada musharaxiinta iyo taageerayaasha u codeynaya. Dowladda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Taiwan ayaa Soomaaliland ka garabsiineysa qabashada doorashadaasi. Dowladda Sacuudiga ayaa xayiraadihii socdaalka ka qaaday dalal ay ku jirto Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Fa'aad Maxamuud Maxamed.
wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga ayaa shaacisay in laga bilaabi maanta oo Axad ah in loo fasaxay dhoofiyaasha 11 dal inay soo geli karaan Sacuudiga. Qoraal ayaa lagu sheegay in dhoofiyaashaasi laga baari doono COVID-19 marka ay soo degaan garoomada diyaaradaha ee Sacuudiga. Dhoofiyaasha oo loo ogolaaday inay booqan karaan Sacuudiga ayaa ka kala imaanaya dalalka Mareykanka, UK, Talyaaniga, Jarmalka, Sweden, Switzerland, Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska, Jabaan iyo Soomaaliya. Dhowr bilood ka hor ayaa maamulka guud ee duulista hawada Sacuudiga waxay soo saareen go-aan cusboonaysiina xayiraadaha safarka loogu talagalay dadka tagaya boqortooyada Sacuudiga si loogu digtoonaado faafinta cudurka safmareedka ee COVID-19. weli waxaad dhegeysanaysaan warkii duur idaacadda Rasaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. markaana bannaanbax looga soo horjeedo reer galbeedka ayaa ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. bannaanbaxan oo ay ka qayb galeen boqolaal ruux ayaa waxa uu ka dhacay magaalada dhagax buur ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. bannaanbaxan oo ay sidoo kale ka qayb galeen qaar ka mid ah madaxda maamulka magaalada ayaa waxaa looga soo horjeeday sida ay sheegeen dowladaha shisheeye ee faragelinta ku haya arrimaha gudaha Itoobiya iyo weliba horumarka dalkaasi. telefishinka dowlad deegaanka ee SRTV ayaa soo tabiyey in shacabka bannaanbaxaya ay ku dhawaaqayeen erayo muujinaya in ay uga soo horjeedaan cid walba oo ka xun horumarka Itoobiya. Mareykanka ayaana dhowaan xayiraado xoogan ku soo rogay dalka Itoobiya taa oo la xiriirta colaadii ka dhacday gobolka Tigreega ee weli saameynteeda ay taagan tahay. xayiraadahan cusub ayaa waxay saameynaysaa dhanka dhaqaalaha iyo weliba taageeradii dhanka arrimaha ee Mareykanka dhanka amniga ee Mareykanka uu siin jiray Itoobiya. guud ahaan waa anigii intaa warkii aad ka dhageysanayseen idaacadda Rasaale ee magaalada Muqdisho. nabadgelyo.